إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. الحمد لله حمدًا كثيرًا طيبًا مباركًا فيه مباركًا عليه كما يحب ربنا ويرضاه. الحمد لله على نعمته تتم الصالحات، وصل اللهم وسلم على خير الأنبياء محمد صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلوات ربي وسلامه عليه. شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عادني الله وإياكم من النار. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. وبعد السلام أحبتي في الله. ilaahi subxaanahu watacaala bay mahad idiilkeeda u sugnaatay, allihii subxaanahu jalla thanaa'u inaga dhigay ummad muslimiina ku abtirsato nabigooda muxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. allihii subxaanahu jalla thanaa'u nabi maxamed xaqa ku soo saaray baan uga shukrinaynaa in badan oo ka mid ah. biidni illah, walaalaha khayrka jecel ay khayrka igu bartay inaan ka shaafiyo ama aan ka caawiyo inta ilaahay subxaanahu watacaala iga garadsiiya ama iga baray shu-uunta ku saabsan min afusil jinni wa acyunil insi, inaan walaalaha muslimiinta uga gargaaro. awalan, walaalaha inta daawanaysa, inta sii daawan doonto, qof walba waxaan ku codsan doonaa inuu usii sheergareeyo gruub haddii uu ku jiro, hadduu shaqsi uu ugu jiro, iyo cid walba ugu jira inuu usii sheergareeyo. lianna mawduuca caawa aan doonaya diiradda inaan saaro ee ciwaankana idinkaga muuqda wuu ka baaxad weyn yahay mawduucyadii hore ee walaalaha muslimiinta usoo bandhigi jiray ee runtii waa qiso cajab badan xalay shay u qadaray alle subxaanahu jalla thanaa'uhu maqaadiirtiisii ku dhacday inay marto walaal walaalaha muslimaadka ka mid ah. ilaahay baa subxaanahu watacaalana adduunkiisa ilaashanaya. alle subxaanahu watacaala ayaa adduunkiisa ilaashanaya. waa addoonka haddii uu markaasi u saafi noqdo, allihii subxaanahu watacaala ee abuurtay uu u saafi noqdo, wa bimacnaa camalkii ilaahay ugu dhowaanayo u barax tiraayo. wixii isagu aafo soo gaartaana waa maa qudira leh, waa wuxuu ilaahay u qadaray u jaangooyey ee imtixaan isaga naftiisiini ku ah. qisadu waa qiso cajab badan ee ku dhacday walaalaha muslimaadka ah daafaa caalamka qaybo ka mida jooga, waana qisadeeduna waa qiso waxaa la yidhaahdaa laysa alkhabaru kalmucaayana, khabarka ninka ka warramaya sheegaya iyo midka qofka falka ku dhacay ee ka warramayo isku midi ma aha. mar walba waxaa ladi iyo macaan badan xagga ka sheekeynta iyo dhuuxidda qofkii falka la kulmayay gacanta ku hayay. biidni illaahi tabaaraka watacaala, waxaan doonayaa walaalaha muslimiinta idaawanaya caalamka meel kasta ay ka joogaan, caawa maaha habeenkii su-aalaha ku saabsanaa shu-uunta sixirka isha iyo jinka la weydiinayay, ma aha mawduuc kalo gaare ku saabsan shu-uuntaas inaan ka hadlayo. waxaan doonayaa qof kasta muslima daafaa caalamka meel kasta uu ka joogayo inuu qisada tan ee walaasha muslimadda ee ku dhacay dhibkaasi ilaahay baana u qadaray kuna jaangooyay qadarka inuu ku dhaco inuu si fiicani la dhuuxo, si qof walba naftiisa tusaale ay ugu noqoto. ilaahay baa garanaya addoonka wixii ku soo socdo, laakiin waxaa jira sidii xadiiska nabigu tilmaamay calayhi assalaatu wasalaam in qofka mu'minka ah laba mar hal god laga qaniinin, oo bimacnaa godkii mar qofka muslimkaa dhibaato ku soo gaarto marka labaad waa mid ka taxadarid og oo aana lagu kadinaynin, innaba aan lagu kadinaynin.
marka biin ilaahi tabaaraku tacaala qisadani waxay cibaare iyo tusaale u noqon doontaa qof kasta oo muslim ah ee arrimaha noocaas oo kale haddii uu kala kulmo isaguna difaac u noqon karayso qisadii uu soo xasuustay awgeedana sabab ay ugu noqon karayso inuu naftiisana la badbaado, walaalihiisa muslimiintana ciddii arrinkaasi ku sugan u arkaayo inuu isaguna markaa uu ka badbaadiyo. Qofna waa qof naftiisii badbaadsanaya, qofna waa qof naftiisa inuu badbaadiyo, haddana badbaadinaya nafafyaalka walaalihii sharka iyo dhibka haddii uu kala kulmo oo kale. Biinillaahi tabaaraka watacaala, waxaan doonayaa inta gadaal ka soo geli doonta walaalaha muslimiinta ka midana anigu aanan ku dheeraanaynin. Awalan, caalamkani waa la kala shaqaysanayaa, mushacwadiintu dhinac bay u ordayaan, suxaradu ama saaxiriintu min arrijaali waannisaa'i dhinac bay u ordayaan, caalamkaba ra'sun calaa caqib baa la doonayaa in sixir lagu daba rogaayo. Laakiin ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ka weyn, oo ilaahay subxaana wa tacaala ayaa burinaya, ilaahay subxaana wa tacaala ayaanan u wakiilanaynaa inuu aadamihii ilaahay u abuurtay addoomihii ahaa uu ka samata bixiyo shu'untaani lagu dhibqaba caalamka meel kastoo maanta laga joogayo. Qisadu sideedi kaga muuqatana waxaa weeyaan, ama ciwaanka gundhigu ah walaal walaalaha muslimaadka ka mid ah ayaa qisa waxay ka qabsatay nin shakligiisa iyo qisada sidaad ka dhuuxi doontaan ah calaamaadkana leh saaxiriinta. Weliba saaxiriintu qaarna waa kuwa la jooga dadku dhexdooda ee maamulayo ee ku tasarufaya sixirkoodii si ay ula maamulaan ama ay isugu yacni adeegsadaan bini aadamka dhexdooda ay ku nool yihiin. Sixirka anwaacdiisi waxaa ka mida qisadan aad ka dhuuxi doontaa in sixir uu jiri karayo loo adeegsado arwaaxu lardiya wahuma aljin, jinka kuwa dhul socotada ee jinka loo adeegsado ilaa daafaa caalamka meeshay danta ay ka leeyihiin iyagoo inay u diraan inay fasahaadinta ay ku sameeyaan awgeeda. Laakiin waxaanu leenahay xasbuna allahu wa nicma alwakiil, ilaah baa kaafiyahaygii ah, ilaahay baana inagu filan cid kastoo shirki iyo shar iyo magrina la doontaaba. Waxaanu u tala saaranayna waa rabbiga yagii inuu magrigoodii uu ku celiyo. walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahli, makriga xuni iyo maleegidda xunina ku noqon maysa ilaa ciddii ehelka u ahaydo markii hore soo samaysay maahay. biinillaahi tabaaraka watacaala uu sii sheergareeya intiinaad daawanayso walaalihiina muslimiinta kale daafaa caalamka meel kastay ka joogaan, qisadaana ila dhuuxa, si fiicanna u dhagaysta walaashaan muslimadda ah qisadaani kale ay dhex martay ninkan saaxirka ah iyadoo masaafo fog ka joogta. Ilaan qofku waxaa la iska dafcin karayaa ama indhahagu ay qaban karayaan markii ficilka uu samaynayo uu kuu muuqdayo, ficilka uu samaynayo markii uu kuu muuqdaaba iska dafcin karaysaa. Laakiin qof masaafo intaasoo mitir kilomitir, oo bimacnaa intaas kun oo kilomitir ku jira uu sixirkaaga hagaya, dhibaatada ay leedahay. Axad walba oo muslimaana waxaan u dardaarmaya qisada tan walaasha ku dhacday si toosa ila dhuuxa oo u dhegaysta, intaasoo cibirna idiin noqoto, ka hortagna idiin noqoto naftiinu inaad la badbaadaan, idinkoo ilaahay subxaana watacaala u tala saaranaya biinillaahi tabaaraka watacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu sheekh. Soo dhawo walaal, awalan intaadan mawduuca aadan bilaabin oo aadan ka sheekeynin qisaska adiga iyo midka idin dhexmaray, ilaahay subxaana wa tacaala baa awala ku weydiinaya biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, in uu makriga iyo sharta uu kula damcay saaxirkaasi inuu ilaahay subxaana wa tacaala kaa samata bixiyo adigay ubadkii awlaadaadii iyo zawjkaagii dhammaan aqaaribtaba, makri kasta uu idinku dayaayaa inuu ilaahay magrigiisa ku celiyaayo ayaan awalan idinaha idin weydiinaynaa. Adduunya aakhir intaad joogtaanna alla subxaana wa tacaala inuu idinka xifdiyo magrigiisa iyo magri kastoo shayaatiinta loo soo adeegsadaayoba si ay idinku idinku dhibaateeyaan, ilaahay baa kaafiyahayagi ah, ilaahay baana inugu filan. alla subxaana wa tacaala inuu kaa qabto ayaan caawa walaalahan muslimiinta dhexdoodana ku weydiinayaa. waxaana kaa doonayaa adigoo ilaahay wakiilanayo oo cid ilaahay aan ahayna ka cabsanaya aysan jirin, isagana aad tala saaranaysiin
qisadana sidaad hadalkayga ka maqlaysid inay u noqoto tusaale walaalahani muslimiinta ay dhegaysanaya wax ku soo socdo caynka ama nooca oo kale hadday la kulmaan si ay naftooda u difaaci lahaayeen, qisadana ay u noqon lahayd cibro ama cibro qaadasho iyagu naftooda iyo ehelkoodii inta muslimiin ay garanayaan. Waxaana kaa doonayaa qisada bidaayadeeda ku bilow adigoo Ilaahay ku shukrinaya. Soona dhowa walaal. Alxamdulillah rabbil caalamiin, Ilaahay nimcadiisa waaye wixii Ilaahay horta uu kula doono cidna kaama celinayso. Wax walba qadarta rabbiga ku dhacaan sheekh, wax fogba ma aha, waa axadi beri waa axadeedi kaleeto, waa hal usbuuc gudaheed. Haa sax, waan baxay maalinkii axada aniga maskiin caruur korsataan ahay, waan shaqeeya, badi dadka baxbaxa ma ihi, waxaan iska jeclaystay inaan bal maanta iska soo wareego meelahaas qaraabada iyo dadkii meelahaas iska soo warwareeg ilaa fiidkii. Sax, waan baxay gabaraan qaraabo qaraabo nahay waa xaafadeeda u tago, telefoon dhowr jeer intaa ku xiriirnay igu tiray qaba iska dhibaataysana marka inaa niyadda usoo dhiso iskala soo sheekaysto ma ugu tegay. Sax, alxamdulillah meeshii markaan tegay waa waqti badan, waa la joogay waa la joogay, waxaa dhacday inay igu dhahdo maxaa kugu dhacay, maxaa aa ku haayo adiga dhan barar iyo wax waxbaa kugu jira. Markaasaan qiso dheer oo adoo muddo badan aan lasoo dagaalamayay waan oga sheekeeyey wax yar. Si fiican aan ku iri walaalay hadeer ka horba mataqaanaa waxay igaareen, wixii igaaray waa iilkan ilaa hadeertan igu haayo culayskan iyo bararkan halkaasuu igaga imaadaa. Marka alxamdulillah sida kale waa iska wanaagsanahay. Ma aqaano meeshaan waxaan wax cusub maahan, waa wixii ayadaba midhaha ku jirto, waa waxba oo mataqaana anigu qadarta rabbiga meesha ugu soo dhacay. Si fiican maana waa wax midhaha shaqiya camal dadka u ahaa, ana ma ogeyn, allahu yaclam wa ogaa waxaa dhacday. Waxay ugu tiri sheekh fiican baa aqaanaa, waa iyadii gabadhii baa xanuunkaad ugu booqatay baad kule baa kule sheekh fiican baa aqaanaa. Ahaa, laftirka iyada ma xanuunsana, waa problem family, waxba iska haystay. Si fiican marka waxay sheekh fiicana aqaanaayo hadduu kugu tufo waa reesanaysaa. Sax, anigana alxamdulillah qof Ilaahay howlahan fahansiiyey ahay, uu muddo bukaan socod ahayd, xataa mataqaanaa adiga waan ku imaaday meesha aad joogtid ee la dhaho islii xaafada maxaa la dhahayey ii sheeg magaceedii, Nairobi islii six street tagan tahay. Sax, guryaha kambaniga. Si fiican muddo dhan baan mataqaanaa kenya waa tegay, ruqiya waa raadsaday, halkan waa iska ruqiyay aan joogo. Alxamdulillah waxaan aniga go-aansaday waxaan ina itixaan min allah ii imaada ee tahay, markii ilaahay iigu talagalan oo iga qaadayo, mar kastoo ilaahay baryana waxaan ilaahay ka bari jira, culays baa isaarnaa inuu ilaahay culayska iga qaado. Sax, inuu ilaahay culayskan iga qaado isaaran, oo xataa mataqaanaa dhib igu ah inaan foorfoorarsado oo wax ka qabsado oo socodkii xataa culays cagihii cuslaadeen. Sax, marka alxamdulillah waan fahamsanaa ruqyada saxda, qur-aanka saxa, shiiqa saxda, wax dhan cilmi ma ula qof la sirayo oo loo soo dhuuman karo maanan ahayn. Si fiican dana qadarti rabbi markay sheegtay aniga qosol iyo kaftan iyo war waxaan waa sixirool uu qilaaweeyaayo naa wax qilaawo la dhaho ma jirte, balaayadan waa sixiroolayaal iyo falfalooyaal iga wareeji. Sax, wax qilaawe xitaa wa qilaawiir iyo waxay soo dago ma jiraan kuwa rasuulkii waxyigii la gooyay calayhi salaatu wasalaam, waxaase lagaa dhaadhici adiga hadallo iska e inaan waxaan unaa inkiraayo un dhahayo ma jiro. Intaan sheekadi wadnay cuntay karkiranaysa gabadhii howlaha lagu mashmashquule taleefon bay dirtay. Sax, naag kaleeto oo ayada qaraabo la ah oo meel ay ku ogeed soomaaliya bay wacday. Waa markaas adiguna gurigeedii baa la joogtaa? Gurigan jooga kushiinkan ku jirnaa. Si fiican cuntay karanaysaa kushiinkii aan la fadhiista, maadaama hooyadii guriga ee tahay ilmihiinay qolkii iskaga jiraan ayadii kushiinka uga sheekeynaya. Si fiican markay telefoonka diraysinaad way kaa dhuumato geesa kaaga baxday? May, waan fadhiyaa. Si fiican waa fadhiyaa, wax la iga qariyey oo mataqaanaa
وقرا هذا يعني وحن ان دعيانا انو يقين سنين مرك هره ما هانه مرك لا هلاي شيء قواق لا وياو شيء قلاوي وشيء طفتي سكعد وا وجي لا انو شيء في يعني لك اي وح في عمل يعني يا قد دعينايا سفيعا ايه بلا جوردان وحاس هاي الشيخ انا كسو حرنا وكتف وريق تقان كدا عتك على فرو ور وح الشيخ ما انا نغداف بلا يا فلفل ويستحسحر والله انا كاين ومنها بكره حتى ما كعبسنا يا وحس مركا مقله صح انت هذا الكل لو ودي ما اعتقد كي كب حدي منك ارضى قد كل السوق لي وان قرتي قعدوا على الشيخ الشيخ انا مركز عبسي ولي وصو توري وان قرتو حاجة قلبي قاه او قلبي قا من الله عبسي وني واقراعي شيق وربلاي ما حيكون هو عين انت هكذا وان قرتي انت بلاي من اوقع عن قلت انت سبحان الله الى يوعي يوغر قاري ويسا يدورني صلاة العصر بانتو كذي متقانا وحاد عذي شيق بالي يجيبي سفيعا اني الحمد لله وني وافك الاسو استاتشي السلام عليكم شيخ سلام على الله سلام تم محمد مريدين هاي هلو هلو وهل كسيقتها وان قرت أنا ما تقنا سلام عليكم تي الحمد لله دي إن شاء الله الدفاع ما قد اكتب سفيعا بات وحود هاي ساقة ورنة دي اللغو هاي وهان كوي رشي قوة أيضا بواسك حانو سنة بوكان سعودة اسكا هاي علاس يكسل إيدال وحواء اسكا كيسارا صح مركب بدك لا تمقبو ما هي قوة دي والو داوينا يا إن شاء الله شيخو هذا شيخ والو داوينا هذا شيخ وأرنتان هدير على إي شيء ويقول كذي سو هدرتان ولي داو ومطوا وشاسنين والمركان سو قبا وشاستو شيخو أنا كسور رادين أيو صح هاي وكاسا تلفون كيو إي قرط الشيخو وقر تلفون كي تلفون كي وان قرط تاودي كلا تلفون كي دنو اللي يقر مركز وحنا مديدي قراني صح وعبسنا يا لكن متقنا وح ان ديدي كرو دي كرنا نغد اف تليفون كو زنا نو قرين ما جرتو يعني سيدي اف جسيد اي لكن جسنمد ولا غلا بحي يعني سيدي قف مقوني سنه كلا باتاي صح اد ان جسو الحمد لله لكن جسنمد دون وي باب هذا وانا انا عبس لي صلاح هايو كلاتو وان حنا حيا سفيعا تلفونك وإلى قرأت إلى قرغي إكيبي إمات صح وصعر قرغي إمات عرورتي وكشينك وحوق سقيم بانو إمت فالكشين كان يوحاني كلا وحو حسو تقي قدو مركان شق ذي قوين هاي ودور كهوس اللو اللي كلا تشار وان قرت وان دالي لوركي وإكالكو أي وان تاقنان واي ولاش وحرين واي وانسك صفر استويل يران بلا ما شاف الدي تي في اك فديو وحي داي هوي ما حقو دعاه هاد مركو جو هوي على ما ما لوغ مو بورنا مركا علما سو اك فديستو مانتا ان امقنا وحن سو اركي وحو اوغ شيكين جير صح هوي ما انت حقو دعاه هوي ما حكاسي هوي ما قان دور كلي كل غوي دور كا اي كل غون هوي ما قان دور كا اي كل غون ميد كلا تا اي سو غلو كي ان كوير هوي مشين يرو ما دور كا لوغ مساج هوي مشين كان قال اي سو قون كنت اي دور كا ايغا مار كي مشين كي دور كي مر مري هول وان دافي سيدي صلاه عشاء حتى واتو كان واه ما بتو كان عبسي ينحتن ابي يغو جرتو سيفيان سيدي ku seexday anoo jiifo waa lay qaaday cirka iyo dhulka meel u dhaxayso waa lay geey gogosh aan ku jiifo horta waa lay iga qaatay waan garto cirka iyo dhulka meel u dhaxayso lay geey cirkaas ba waxba ay dagaal adduunyo sharqan qeylo korkeegi xanuun marka waxba lay daara markaas xoogaa kadib أني دن مركه ووقف سهولة سكتشرة هاي وصدي متقنا ديارة مطار كده مو مطار نو تيارين أو قريرة يا صح كركي يقدون ما كنترولي كرو إني ما كلا حري كرو متقنا ما كي كرو أول مرة مرة مركا وحيالا نحتين الرياض يوانسون نحجر وانسو كي عجر أولا نكوك عنا وانباي صح سيدي والي قادي إركاس دي ضرورة سالة كالفورة هلا عيو أمكد يهوغ عيو وأدوني أساس لي دحقي balaayo waasaas korkeygi looga soo fagay waariyada dhexdeed maadeen aan garanayn waariyada dhexdeed inta jiifta sax waariyada dhexdeed ha si fiican korkeygi waxba ka baxayo
wax baalale wax ordaayo wax qiiqaayo waxaan garanayn waxaan ku sheego laakiin aan caadi ugu jeedo صح sida filinkaas inaan daawanayo kaleto filin horora صح waan jeeda shaqadii adduunkii markay socotay baa markii dambeeto indhahayga isha bidixda nal weyn dam isha midigta nal nalal baa indhahayga laga damiyey kadhex daarnaa صح dam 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 markii damdam liisay waxaan u maleeyay inaa qof dhulka lagu soo gooyay ina ahay صح oo gogashi lagu soo tuuray صح meeshii indhaha kala qaaday waa shahaatay wadnihii waa afka iigu jiro igaraacay biyo cabaan raadsaday waan fadhiistay naxtin iyo qalqalkii adduunkan ku jiraa fadhigaasun baa dhabanadan qabsaday صح xataa waxaan ka cabsaday inaa ilaahay xataa baryo waan ka cabsaday صح afkay qalbigii aan ka shahaadanaya qalbigii waxaan leeyahay subxaana allah ilaah maxay tahay waxaan bismi illah ilaah waxaan maxay ahaayeen ilaahay baa qalbigii ma ilaahay kala hadlaya oo afki iyo bashimihi waan diiday inaan kala qaado صح sidii anoo ah salaadi subax 6:30 bay noo soo gashay salaa markii la tukanayo salaadi subax waa telefoonki soomaali soo dhacay qararab qararab waa qabtay waa gabadhii soomaaliya joogto la wacay صح haye saata ma fiican tahay aniga waf waxaa kuna maxaa fiican uu hina afka furtay صح walaalay ninka muxuu igu sameeyey walaalay bismi illahi raxmaan raxiim allo dhamma saxa sideyda usoo jeeda walaal dhintay ma nool waan iska ooyay waan garta maya maya dhib ma lahana itir waxaan aa ka hadlaysid waxa dhiiba ma lahaba maadaaba wax arkayba كلمتها ايوه يا سلام عليكم يعني دب ما لها عبسان محو عبسي إيه قلقل إيه وحاسس كداف صح هكا عبسان نسا نينكي وا قلبك إصاوة عي مخربك انت لقار وانقرت أي قول لي الشيقة وحاكو دا حالي وحوا إيه قول وحي آيان بو صح ماركو وحاك استابع يقول عاني شيخ وحي بلايدي وحي وحونا وابحاين وحنو يسوق قلايين محاسا مسا وانقرت ما يش قورتي روحان بها نو صدر شيق مركنا وحان كوير أنا كل سو حرير أي مقت صح روحان تيوي ألكان ففرديان مركا وحان كوير وحي قورتي دي سيحن با لغو قلي و لغو تشتي تطبع ديوات تبادن كو قيستي مركا تدكين إنان كو شيغان روا أيغان إنان كشقيان روا أدو كل إيه dadka dhibaatada ku geystaan kuu sheega halkaas wax yar igu jooji adigoo mahadsan hal kelmadaan rabaa inaan ka dhaho adigoo maqla walaalaha muslimiinta inay maqlayaan kelmadaasu ku leeyahay ruuxaan baan kuu soo diray idlaaqan qofkaasi ee leh ruuxaan baan kuu soo diray soomaalida in badan oo ka mida waa laga yaabaa inay horay usoo maqli jireen ama qaarkooda waalidkooda ay samayn jireen sideedaba waxyaabahan lasa sameeya laleeyahay ruuxaan wadaado mingis boorane hebel fulaan qaalati waxaanoo idil ee magacyada loo kala baxsaday waa magacii jinka oo la kala qoodqootay oo darajo la kala samaystay oo qof walba uu ku adeeganayo siduu uu markaasi ummadda ugu dhibaateyn lahaa hortana qof walba muslima ha ogaado waxa kanoo hadda ninkan uu ku dhawaaqayo waa kufri iyo gaalnimo ilaahay ka furasho iyo ilaahay tala saarashadiisoo laga leexdaa lianna maxaa yeelay wuxuu isbaday awood ilaahay subxaana wa tacaala isaga khaasay u tahay inuu isaga isbaday yacni kelmaddu ku weydiinayu leeya gabadha ruuxaan baa kuu soo diray ficilka arrinka sameynayay inantan walaasha muslimadda ahi waxa habeenkaasi leerka indhaheeda ka daarayay ee samaawaadka ku dhejiyey ee naqaska ku dhejiyey ee wadnaha hunguri marka u keenay waa shayaadiintaasi uu kusoo salladay horeyna waan u tilmaamay sideediiba ilaahay subxaana wa tacaala jaanka saddex siinfi ayuu ka sameeyey ama uu ka abuuray saddex qaabadood buu abuuray kuwa duulaya sidii shimbiraha oo kale duulaya hawada duulaya iyo kuwa sidii dabaylihii oo kale soo yaacayo dhaqaaqayo sidii dabaylihii u guuxaya iyo kuwa lagu magacaabo cawaamir oo dhulka camira sidii bini aadamka dhulka kula noolo sidii bini aadamkii la tacaamulaan oo ay u socdaan oo kale qaar baa dhinacna yacni waxa weeyaan bini aadamka ah qaarna xayawaanka ah hadba nooc bay ku yimaadeen cawaamir baa lo yidhaahdaa waa jamcu caamir dhulka bay camiraan oo sidii insaankii bay u socdaan
يعني قابك هذا وتلمامه ولي يا هاي الروحان تبقى كوسو ديري لقيا با انو لا شقيستو جن كان دبيشة سين في قيبك إلهي وابوري الدبيشة إن يعني مركز أسود دير ولا شا مسلمته كل باتيناي لكن قف كستو مسلم أهي ها أقادو وحيابها كان الصومالي ده شركيات كو قل دم يجرين إن بدن إلهي هذا فانسي دين تو دكو فانسي إن تهاي الشياطين تيوم مقاعي الله كلا ببحصدي ومد والبمركة قوبل لغو تمو إن من جسيدو دي بلايودو دي كو تمان أي كو عابودان أي عابودتان وما لكن مدان كسارين عليين ولكن واكيد بي وجنكي اللي عابوده يلا ماموسا مقام وناكس الله سينا يلا احترام وكو إلهي سبحانه وتعالى نبي محمد مركو الله هذا القرآن كو يرادي وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا ولا شيء هذا القوات انت سندون يا انا اذا كبر ارجي ولا المسلمين انت مركو حكو يرادي روح عمدي ايا هل كان فرديسو انكو صدري ولا شيء وضو ذي كرت هذا القوات محين كاربان روحانتي هل كان فرديسو اتشورو وحل ايا كاربان سيف يعني ومتقان انا بحسد tayada kale to waxaan ku sheegayaa cid alaale cid ku dhiwaateysay dad badan baa dhiwaato ku geysto isugu ka tagay waan ku sheegayaa bimaana hadalkaas wuxuu sheeganayaa wixii qayb ilaahay uu ogaay qof og buu iska dhigaya sax sheeqo waxaan ku dhahay ana cid dhiwaateysay ilaahay waan ku daay ana intaas oo sana dhib iyo toban ay dhibkana imtixaan ilaahay marsiinayo ahaa ilaahay dambi dhaafa iiga dhigo anigana inaan wax ka bi'iyo hadeer oo waxay igu sameeyeen ama wax lamida ku samey diyaar uma ihi maalinta rabbi hortiisa aan taagana waan xisaabtamayna kuma jiro sheekadii waan ka xiray wuxuu iyiri gabadhaydiye sheeqaagii ma ahay hadeertan waad ladnaanaysaa meeqan sare oo sare oo sharaf leh waa kaa muuqdo waan garta متقانا وح علال وحدن أباهتت أنا إلي سو حرير شقة حتى دا أباهتت حتى تنير ميل إيكاقش أنا إلي سو حرير شيقة وحاكو لها شقة إي وحا سليب مالي حتى عافي ما دا مقالة شقة ويبوح دا ودن كان نجوغ شقة الآن كمي جرتي مهمة دا وعافي مات كي إلي ورد عافي ما دا إسيلي سيفي عام شقة وإسكي إلا ياي wuu cabaar buu iga aamusay halow halow ma ay raqadka inuu ka baxa u malaynay wuxuu igu yiri fadhiiso adigoo halkaas ka dhexgalo adigoo masaafo fog ka jooga isagoo soomaaliya jooga markuu ka aamusay inaad tagneed yaa u sheegay oo markaas fadhiiso uu ku leeyay ma aqaana fadhiiso igu yiri ma taqaana telefoonkana dhabarkaaga dhig waan gartay aniga amar diido wax maba samayn karo waana hadalka telefoonka dhabarkayga hadaan dhigo inay balaay i qabsanayso oo balaay li ugu soo afuufayo laakiin ma amar diidi karo waan gartay falkii amarkiisa waa qaadato waad samaysay ha telefoonka dhabarka dhigay wuxuu igu yiri telefoon garbasaarka dhabarkaaga qad anaga garbasaar maba wadanin waxaan wata jalbaabki aan salaada ku tukado isku siintaysna si fiican sheekho garbasaar ma wataan ku iriyo waa wakasta wuxuu igu dhahay daafkayga been ka dhowr wuxuu yiri 19 jeer bismillaah dha waan garta wuxuu yiri qul wala akhri 3 jeer sax wuxuu bilaabay inuu akhriyo wax aad maqalkiisa aan u malayo qul wala inuu yahay laakiin qul wala ahaa sax waxna li maqashina waxna aan li maqashina wuxuu bilaabay magacyada ya ilaahay ya allah oo amal ah oo magacyo ilaahay uu leeyahay qaarkood ay ku jiraan qaarka kalena ay wax kale tihiin oo weligii aana maqlan waan gartay wixii uu akhriyo waa akhriyo waa akhriyo wuxuu igu yiri bartoola makhribkiintaada tukanina sida ugu dhaqsaa badan makhribka adigaan la dhaafin intaada tukan isoo wac oo maalintii ku xigtay makhribteedu ka badaa haa ma taqaana ruuxaanta ujeeradeedana keen waan garta anigii waayo sheekaan ku dhahay cabsi walwal naxtin codkiisa markuu hadlaayo waciyaadu billaah wadnaha ku anqar maayo anqar buu kugu ridaa wadnaha codkiisa cod wuxuu ku hadlaaya naxariista ilaahay ayse ku jirinba oo adag oo adag oo qalqal gelinayo qof beer jilcisan haddii lagula hadlo si fiican haweenkii oo dhan ma seexanin tii waan wacay
subaxi aroorti waxaan ku iri walaalay balaaya qorta ii gelisa miskiinteeda ilaahay iska ahaay balaaya qorta walaalay ii gelisa oo ninka falfalnowga iyo sixirnowga ada ii keentay. Waan gartay. Haddeer waa kanaa balaayo igu akhriye aniga dhan dhabarki dhan waa lay turqayaa sidaasaa lay turturqaya dhabarki ilaa haddeer tan iyo meeshu afuufay. Sax. Waxaan ku yiri lacagtiisana waan kuu keenayaa waa kaasa inkaaruuqa waa kaas ilaahay shartiisa naga qabte. Maya caadi waa dhib male caadi waaya lay dhaha wax caadi inaysa meeshu oolin waa u jeeda ani waa shaqo yaroo meel kale ahaayaan soo dhammaystay gurigeediyaan tegay gurigeedii markaan tegay lacagtii aan geeyay odagiya waqadka lasoo galay. Odaygii waaqad ka soo galay hadal wuxuu ka bilaabay telefoonka codkaa loo furay inuu ani ii hadado oo ii hanjabo waan gartay oo ii dhaho gabadhan adigii adiga heblaaye ah waan idinku bartay inaan xumeenno oo dhibaateenno ma rabno haddaysa mataqaana amarkeena qaadano. Waan gartay. Ayaa waxay leedahay sheekho gabadha bay ku duceysay way fiican tahay maxaa waxma kaa tabanayso maya maya adigu ka bax aduu iska dhaaf dhibaato inaan u geysano ay hadhowti tiraahdo heblaayi heblaayi dara shiiqa ii geeyeen baana dhibaateeye ma rabo. Waan gartay hadal handadaad ku jiraa. Handadaad aniga markaa wadnaha saas waxba isalaaxayaan u jeedo wadnaha marka saasaa loo salaxay hadalkiisii markaan maqlay garaac uu bilaabay naftuur nignignig wadnayn garaac garaac xoogaa kadib meelaha danuur lahaay u dhammaystay wuxuu igu yiran ayaa soo fadhiso adoo telefoonku ka hagaayo haddana ku leh fadhiiso. Sax. Halkaan telefoonka dhabarkaaga dhig soo fadhiiso waa fadhiistay ilaahaan baryay waa cuudu bilaystay afkaygan xirtay wuxuu sheegayo indhaha damuuji oo idhaha indhaha damuuji maxaa ka wada yacni indhaha xoog u qabo isku qaba indhaha indhaha damuuji maxaa damuujiga markaasna keligaa baa tahay qolkaaga jiranaya markaas keligayba ahay sax indhaha damuuji indhaha damuuji waxwaa indhihiibaa intaa isku qabta haddana bilakasi iyo cabsada waxaa irahda haddaada xiran amay balaayadii ku dhahan indhaha way furan yihiin balaayo kale kugu sii waxeeya cabsi iyo qalqal baan ku jiraa aniga. Waan gartay. Laakiin inaan qaldanahay oo jid qaldan tareen qaldan la isaaray waa u jeedaa. Si fiican. Lacagteediyan soo siiyey marka intaana indhaha damuuji qura wixii uu akhrinayo aayadihii shaytaankii balaayadiisu akhristay wuxuu igu yiri berri mii maqlaysaa maqribki yaanan ku waayin waa markii telefoonka waa ballankii labaad ballankii saddexaad. Waan gartay. Maalinkii kow waa kii igu akhriyay maalinkii kale ii ballan waa laba mar marku intuu i afuufay. Si fiican. Weliba wuxuu igu yiri aniga telefoonka codka la furaayo ma rabe baalki dhagaha inaad soo gashatid waa warkayga dhagaha kaa galo qur-aankayga inuu dhagaha kaa galo waay waa gartay saas uu hadlayo. Si fiican. Baalki dhagaha soo gashanaysaa qur-aankayga dhagaha waa inuu kaa gala waxaan kuu sheegayaayuu dhah shiiqow ma rabo iyo shiiqow kan iyo warkaas intaas ka dhaaftay kun qofood tiro kun markay ugu yaraato oo kaliyantii inaa ii keentay. Waan gartay oo bimacnaa hadalkaas wuxuu dhigmayaa adigu waaba ku qabsaday hadalkayga waa qaadanaysaa ee meesha adiga aad joogtay qurbaha ah inaa kun qof oo sidaasoo kale aad keento isagana wax ka helo sidaasoo kale u cabiidsado. Waan gartay. Shiiqo kun qofood maba aqaanaan ku dhah adigu war haswe warka badan iska dhaafan buur wallaahina been sheegin hadal ka badan yacni asagu af kale tuu ku hadlayaa hadal ka badan hadal tiradiis iska dhaaf hadal ka badan. Sax. Kun qof oo kaliyantii gabartay igu soo xir beri geedkii dhagaha soo qaado geedkii noo balan waxaa noo balana beri maqrabkii intaa la gaaray. Waan gartay. Ayaan ku iri qadkii ka baxay waa soo orday gabadhii waxaan ku iri abaay asalaamu calaykum waxaan isiri haddaa hadashid way kaa daba diraysaa oo dariiqa balaayo ku istaagaysaa. Afkaygii aan xirtay gurigii hal haleela oga soo baxay alxamdulilah anoo nabadan gurigaygii imaaday murug iyo mataqaanaa walwal fara badan iyo ilaahay baan baryay mataqaabeen barkii salaadu leyla uu kacay waa ilaahay baan baryay ilaah waxaan ku iri waa ii jeeda qaflad bay igu qabteen ilaahw inay dhibaatayeena rabaan ilaah dhibaatadooda igaga filmo yaa rabbi waa ooy ilaahay baan baryay wiil walaalkay baan 10 saacaabeennimo masaj u diray oo ku iri walaalow gacaliyaan u af libaax baan galay
صح هدي أد أركتت أنا جو حاجة قلدين أوه هالقصة اللي شو قرن السحر ولا قرط اللي كذي صح أنا جاري إلهي من بلن أو قاد أنت أنا نول أو حي إلهي أشريجي لله أو أمد إلهي مصنع قال عن إباتين لا إنه من كان يشيا دينتي سأود يحوق قبات ويوصو دايو صح أنا إلهي أن كم مغان قالو هدان بنتان أول بوادي منا يعد نفتي دو قوين كرت إلهي قصو كيسا مالها قلبيان أتكيستي هدرتان انتي تليفون كي صوحي ناكتي بقى يصوح على العقد والله لا يتر واناكتي العقد ما له لها واناكتي اذا في لا جوجت الصومالي وحاك في إر... هلكا ساكاد عقلو واناكتي اذا لا جوجتي اي صومالي جوجتي كوكو سو اه خريسه اه سيف يعني لعقتي ايضا مقدر العقد ايضا قدرت ايضا قدرت العقد والله لا وحان كور العقد ماشي ها شيقه وشك رالها ايضا نخضو غير ماشي سأل الله كسيو تليفون كي سنة مو انا قران دنبان اما سارايو walaalay salaamu calaykum maxaa dhacaysay wax u jiraana igu tir waxaan ku iri walaalay naftayda waxbay sheegaysaa marka naftayda ma taqaan waxay sheegayso aan baliif garaysanay okay marka walaalo raali noqo adi hal marna ka dhexgal allah ku barakeeyo iyadoo in la xuseeyo sabunneen laakiin dadka waxna waa qof xiskiisa wuxuu og yahay uu dhiibayo waxna qofkiisa macnaa xiskiisa isagoon ogeyn wax uu dhiibayo cadadka lacagta ee isagu codsaday ama dadkan ay ka qalqaaliyeen dhiibtay ma cadad oo maanta hadaad fiiriso adiga naftaada dhib ku hayaa mise waxaad ka kaaftoomi kartaa ahayd oo isagana waxba u ماي tarin ماي واحد دب يقوها هاي ملان واحد بدن بالروينا اللي يجي قاطه بكون شقوين كي او دل بدن او يقبطو من العقب بكو قادن لواني جن كديد سيف يعني وكور واحد شقوين كسا اي قوانن مركو واحد واحد وين ما اهين انا انا سيانا مرة بين لكن وحن كعب صدي انا نتقانا دلايدان اي لبعطة بدن اي جيستان عبسيبا اي وبحينا اي ماهنة سيف يعني يعني ما يجي اهين واعوض انا كلهم ما بحين كرو صح والحمد لله إلهي أود بس يقوده سوء السي إلهي قلبي ضدك قلبي أذق أهل إلهي قلبي جي أتكي لكن هدنا وحباء السلاح هاي منها إنا لا يتعب ناي سيف ذات يعني مدن كسر نحتم بصو بوذيسا وان قرتي وحوين ماها لعقت واسي لعقت والها لا يقتر وحن كو يرشيق رالها ميشي ساكو نقضو هذي لفتر كاق برتا هذا رالي كو نقو وحن آودان وحاني نفتي دي أقبالي سماها وان قرت من الربو صح عليك الله نبيك محمد صح قالوا نخذ السلام عليكم أباي تلفون كي يوم قدامي قال لي كان بنك التلفون كان واحد نمبر كي وين بدشي فيسبوك كي يجي من هبين كيف فلان شيء قواتاسو إلو بي صح وحاب يقول ترى نينك يا صاحب إذا صوت البعض أو فريند ريكوست آه صح أنا فيسبوك دن قد كدن أنك سارة وواد اللي تقري وان قرت وحير دي أكتيف أكسامي نولالك يوحي يقول هاي تليفون كبدل فيسبوك كحير واتساب كحير متقانا وحوها والولين صح انت يا سامي مركو انت وحاس دعايان وأحدي قلب كيكو شيطة نينكان وشيطان شيطان كاقورت اللي يسو قليه واسنينتي ونو يا جراعي تلاذي اون لعقتي ان جي شوحي اربع عذا وحا حريرك قويناي سيف يعني أربع عادي درات ولا إهد وان قرت وحد أنا حري فيسبوك يعني سجل سنة قبل واحد تلفون كي وين بدلي الحمد لله وأنا أنا تقال عن ديار وهي تقال عن إيش عدو تقال عن كشرة مركز دان أنت كل وحاول ملنا أنا الشهيد نقنايو وحد دواتو إيشو قرتنا كل وعو قسم رايا إلهنا مؤمن ملنا إنه متقنا وحقير بدنا إلهك رجينا يا waxaan waxaan u sameey ilaahay dartiisa iyo inaan ma taqaana nafteeda maalintii yowmul qiyaama ilaahay hor wejigiisa inaanan istaagin anigoo fool xun si fiican hadaba dambi kan galay oo ilaahay nafteeda aan ka galay ugu filan laakiin inaan muslimka ilaahay iyo gaalada ummadda ilaahay aan dhibaatay oo saaxir noqdo ilaahay u shirig yeelo oo qofkii islaamo ay dhaw madaxa xanuunaya washiiqo aan ku hayaa dan dhahalo haduu dhashidu ana ii galo dadku u galaya hadhow tin uu handadaya si fiican marka dhibaatadaas jirto aniga haddarta habeenkii hurdo waa ka qustay laba saacadood bacd asadar subax aan seexdaa iyo laba saacadood oo fiidkii wax kale ma arko
الحمد لله وفرشت صلاة ديدا تكذا وردي بالله إلا صلاة الصبح كارتا آخر ستو لغوة ساعة ساعة دانا يجي شقة ديدا والحمد لله وكسمرا وانا قلبي ينوي أتكادي أو العبسي وإيقو ترتي وح إلهي كسو سكي وادر أنك عبسناي مترتو وحو دونو سمين كره السمايو شاياد دينتي وحو هاي هصدرو أنا متقنا إلهي من مجمتي سكترا صحيح. marka waxaan go'aan saaray gabdhaha walaalaha qalbiyada jilicsan masaakiinta ah marmarka qaarkood wax laga hoos bixin karo qaar aan xataa aqoonina jira adkaarta shaydaanka ilaahay looga magan galo oo markiiba la qabanayo oo markiiba la dhibaateynayo oo ayagana dadka dhibaateynayo kulantii isoo dhibaateysa aniga ayada laftirkeeda qaflaa lagu haystaa صح iyo xoog iyo muruq hadda ayada la haysan waxaan way dareemi lahayd aad iyo aad si marka fiican. ayadana ilaah ka samato bixiyo dhibaa haysto hooyo waay keligeed ah owlaad haysato hadday qoladan u shaqo gashan hadday owlaadeeda iyo gurigeed allah u badbaadiyey nafteeda waa u duceynaya waxba ma ka shifaayo dhibaatooyin kaleto badan waa dhagayga marka waa kusoo dhacdhaceen oo dad masaakiimiina loo geystay oo aniga xataa laigu dhiirigeliyey inaan shiiqa dhaho ii sheeg shiiqo cid alla ciddii i dhibaataystay oon lacag ku bixiyo si loogu celiyo dhibaatadii maxaa kaa galay ayagaba way kugu sameeya intaasoo sanaa dhibaataysnayd maxaa ogu naxay beerjileec badanida alay dhahaya si fiican marka ilaahay dulkan ummadda ha ka qabto anigana walaalahay muslimiinta ah meel walbay joogaan ha iisoo duceeyaan in ilaahay junuudan ibliiska iyo shaydaankan uu wato iyo asagaba inuu ilaahay naga qabto shartooda uu naga magangeliyo dhibkooda insha allahu tacaala ilaahi subxaana wa tacaala walaalaha muslimiintana waxaan aad iyo aad yacni uga codsanayaa ilaahi subxaana wa tacaala qofka nagi naga mida ee ducadiisa mustajaabu ah ilaahay baa garanayo inta idaawanaysa mid walbaba waxaan ka codsanayaa walaasha muslimadda ah ee ninkaa saaxirka dhibka uu ku hayay ay ilaahay markii tala saaratay muddo yar gudahooda wixii u adeegsaday sidii qalbigeedii jismigeedii isku rogay ilaahayna ugu soo celiyey allah ku mahadsa subxaanahu jala thanaa'u in allaha laa yudiicu man ajra man axsana camala ilaahay marnaba dayici maayo ruuxii camalkiisii wanaajiya ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa qof qof ugu dhawaasho badan ma ay jirto waqowluhu tabaaraka wa tacaala qaala udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadquluuna jahannama daaqiriin waqaala tabaaraka wa tacaala waida sa'alaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci ida dacaan falyastajiibuu lii walyu'minuu bii lacallahum yarshuduun ilaahay subxaana wa tacaala awalanba waxaan kugu weydiinayaa بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يحميك من كل شيء يؤذيك وحكستو أديك كودي بيا وصحيرك وكوكو تلقلي إنو كوكو ديباتيو إساقو جنود إبليس أديك سنيو إلهي غير كيسة تلصارانيا إلهي غير كيسة إنو حقوان كريا إسكادا دعيي إلهي غير كيسة إنو أول ليا أمضو كفلا وإسكادا دعيي ilaahay magrigiisa inuu ku celiyo walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlih fahal yanduruuna ilaa sunnata alawaliin falan tajida lisunnati illaahi tabdiila walan tajida lisunnati illaahi taxwiila ilaahay ha kaa xifdiyo adiga iyo awlaadaadii iyo zawjkaagii dhammaan muslimiinta caalamka daafaha meel kasta ay ku nool yihiin ayaan ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinayaa ilaahay magrib walbo saaxir uu sameeyaa ama qof dumare saaxirad ay sameysaa iyadoo ugu talagashay qof kalo dumar ama rag inay ku asiibtaayo magrigooda isagoo aan dhinac eegin in ilaahayna dib ugu celiyo iyagana ilaahay uu ku halaaga biidni illaahi tabaaraka watacaala adigana waxaa si gaara kugu dardaarmayaa awalan inaad noqoto daa'iman qof weyse qaba ilaa dowru shahriya inay kuu joogto mooyaane daa'iman inaad tahay qof weyse qaba weysadu qofka muslimka waxyaabaha ugu adag ee ugu badan ee shayaatiinta inay soo daaqulaan jirkiisa amay dhibaateeyaan ka mancin kara ayay ka mid tahay haddii ilaahay qur'aanka uu ku barayna waxaad isku laazimisaa 24 saaca 24 saacadood dushaada soo maraya inaad suuratulbaqara hal mar aad kaamisho dhammaysa
ibliisi shaytaan kastoo gurigaaga saakin ku ah ama degan, ilaahay baa ku eryay oo kaga saaraya. Mid kastoo kugu soo wajahna ee ku dhibaatay lahaana, ilaahay baa dafci kaaga dhigayo. Suuratu Albaqara wuxuu ku tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam, akhduha baraka wa tarkuha xasra, in la qaato oo lagu dhaqmo la akhriyaayo suuratu Albaqara, baraka iyo futuuxaad baa laga helayo furashada ilaahay oo khasaa'intiisa lagu furtaayo. Laga tagay laga haajira aan la akhrinina waa qoomama, ayuu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Haddaadan akhrin karin inaad akhrisa ayaa u fadli badan, oo musxafkiinaad la kala baxdo dhammayso waa laba jus iyo bar. Haddaad awoodi kari weysana inaad iyadoo istimaaca aad qur'aankaasi aad shidato, dhagahaad gishato adoo codka gaabsanaya, kadibna si niyad saafi aad ku dhagaysato, waxyaabaha ku ilaalin kara bay ka mid tahay. Waxaadna aad iyo aad aad u laazimtaa midda saddexaad, adkaarta mashruuca oo ah adkaaru sabaax walmasaa. Waxyaabaha ilaahay uu kugu kaalmayn karay ayay ka mid tahay inuu markaasi aad ku xifdiyo adduuna aakhira intaad joogto. Midda afaraada kusoo gabagabeyna waxa weeyaan, samayso rafiiq oo dumar ah oo markaasi khayr iyo wanaaga kuga haga, oo markasto lugta kuu simbiridhacata ama kuu siibato, ama hog noocaan oo kale ee shayaadiintii maqriga insiga kuu dhigaan, saaxiib wanaagsan oo ahluddiin ama daatuddiin hadaad leedahay, wax badanoo ka mida taladaad ka heshaayo iyaduna waad ku aflaxaysaa. Waxaana u weydiinayaa walaal kastoo muslima iyo gabinan kastoo muslimada ee barnaamijkani daawanayo, gabadhan walaashiina u duceeya, ilaahayna subxaana wa tacaala iyadana ha uga shukrisa maqriga saaxirkaasi wuxuu ugu talagalay inuu ku dhibaateeyo walaasha muslimaddoo masaafada intaas kun oo kilomitir u jirta, inuu qalbigeedii uu ku hanto, inuu awlaaddeedii uu ku hanto, inuu maalkeeduu ku hanto, inuu caqligeedii uu ku maamusho. Intaasba waa damaaciga meel kasta ee suxarada joogaan inay markaasi ay ahaadaan kuwo kusoo dhufta ama kusoo jiita iyagoo sameynaya sixirka lagu magacaaba sixrul catf, waayo sixirku laba ayaa xaaladda gabadha ay ka sheekeynayso u muuqdaa, oo ah sixrul catfi wa sixru sarfi, sixirka fogeynta qofka la iska fogeeyo iyo sixirka dhufashada qofka lagu soo jiito marka calal hawa ayay markaas ugu soo jiidanayo, isagoo u adeegsanaya jaan ama jin uu ku magacaabay ruuxaan oo markaasi ilaahay sokadiisa u quudinayo. Uu doonaya mushaar ilaalush iyo baad inuu ugu qaado insaankii xalaasha ahaa ee ilaahay caabudayay ee rabbi subxaana wa tacaala addoonsaday. Saaxirka waxaa leeyahay, waxaa tahay insaan daciifa, ruuxaantaasi jaankaasi aad ku tashanaysidee agtaada fadhiyana aad leedahay agteedii bay fadhiyaana waa makhluuq, annaga iyo iyagana ilaahay noo siman labadayadayna nala addoonsaday. Waliqowli tabaaraka wa tacaala, وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. لبدا يدي بمكلفين بانو نهاي وحانا نلقو كلفو نلقو أدون صدي إنا نربي أسجود نعضيعنا روحي إلهي أطيعنا بشاردي سوى جنة روحي إلهي عاصينا سيدة هادا تقصو كنت هادا سيدة كودمتو وحاويان فأمه هاوية عيادا بالله. إلهي سبحانه وتعالى بولايشا مسلمة دا مرلبا دي مرسدنا حادي مر أفرا دي مرشنا دي كبضنبا u weydiinayaa ilaahay inuu ka xifdiyo usanna kulan dambe la yeelanin. Mawduuca ugu dambeeyey walaashu kusoo gabagabaysay waa mawduucan ka hadlay asbaabaha sixir cid kugu wada aad kaga badbaadi karaysa markaad ogaato ciddaasi sixir kugu samaynayso. Waxyaabaha kaga badbaadi karta waxaa ka mid a intaad taxasunaadka iyo adkaariyaadka iyo qiraa'at alqur'aan la imaanin ka hor inaad qofkaasi oo dhan xariga u jarto, hadday noqoto social media, hadday noqoto telefoon, hadday noqoto meel u dhowaasha, xataa meel kuu dhow hadduu degan yahay. Waxyaabaha waxay ka mid tahay haddaad uga guurto meeshaasi, kontaktiyadii meeshu kaala soo xiriir lahaa aad masaxdo, waxyaabaha sabab u noqon lahaa kaalinna ka qaadan lahaa inaad caafimaad degdeg hesho ayay ka mid tahay. Laakiin ilaahay baa waafajiyey, inkastoo mawduucana duub youtube-ka ku jiro, laakiin walaashani ilaahay baa waafajiyey inaad kontaktiga xirto meel walba ka bloggareyso si ilaahay subxaana watacaala nafsu siiyo. Waa taawo hadduu u doonaba xanuunkii iyo waxay dareemaysiba aafaari meel dheer ha dareento, laakiin in badanoo ka mida nafis baa ilaahay siiyey. Taas baa waxyaabaha waxay ka mid tahay qofka shaki kaa gala ama culays xaggiisinu kaasoo tawajuhaya aad dareemaysid, qofkaasi kontaktigi waxyaabaha oo dhan baa laysaga xiraa si ilaahay adii subxaana wa tacaala nafis kuu siiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ka samata bixi adiga iyo walaalaha muslimiinta daafaa caalamka meel kasta ay ka joogaan la taalaa dhacay shu'uuntani arrimahan dhibta lagu hayo.
waa dhib iyo shu'uun maanta ummadda muslimiinta, khaasatan ummaddan ilaahay naga beeray, ilaahay naga abuuray, ee khaasatan muslimiinta ee soomaalida ah maanta ay ku beleysan yihiin, ku ibtilaysan yihiin. Sixir baa qof loo dhigay, sixir baa qof la siiyey, sixir baa qof la cunsiiyey, sixir baa qof la cabsiiyey, inta baa ku dawareega jirnay. Sixirkana waxaa caawa halkan walaashaa hadalkeeda ka dhehanaysaa inuu ka yahay qayb ka mid a in jaanka ama jinka oo kuwa lagu magacaabo arwaaxul ardiya ee dhulka yacni socotada in loo adeegsado si loo fasahaadiyo ama loo qabsado qof intaasoo 10 kilomitirkaa jooga. Laakiin waxaanu leenahay hadalkaa kow ku bilaabanay oo ahaa xasbuna allaahu wa nicma alwakiil, cid loo tala saarta ilaahay baa ugu nicmad badan, isaga ayaanu tala saaranaynaa. Ilaahay baa subxaana wa tacaala kaafiyahayga ah, ilaahay subxaana wa tacaalana isaga ayaa nooga filan. Qisaskan ama walaasha qisadan caawa ay ka sheekaysay runtii waa mid aniga si gaara iyo taabanaysa, maadaama aan shu'uuntan arrimahan ku jira. Ilaa waxaa la yidhaahday dabka ninka ku gubta dambastu wuu ka cararaa, oo bimacnaa shu'uuntani walaalo muslimiin badan ee ku dhacday ayaan garanayaa. Waxaana caawa walaashatanaan ugu codsaday inay sawdkeedii qisadan idinla wadaagtaayo, in nafsadiinna arrimaha noocaasoo kale haddii idinla soo beegsadaan ama aafaadi raad aad ka dareentaan meel idinkaga soo tawajaha inaad taxadar gaar aad ka yeelataan. Xitaa idinka hadduusan idin asiibeynin ama idinku soo soconin ama aydin arkin in qaraabadiinna ama dadka muslimiinta ama ehelkiina dad falkaa ku sugan haddaad aragtaayo, inaad uga naseexeyso arrinka walaashaa muslimiintan ilaahay ku guulayana ina aad samayso insha araxmaan. walaal aad baanu kugu duceynayna, walaalahana ducaa iyo aan ku weydiinayaa ilaahay subxaana wa tacaala inay kuu baryaan inuu kaa shirkiisa ilaahay kaa magangeliyo, adigana xubnahaada ilaahay caafimaad taama uu kuu siiyo. Haddaba ma fadhisidee inta cajsi ka hayana, cajiskaasi ilaahay faraj iyo farxad iyo fudeed inuu kugu bedelo biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Si goonina insha araxmaan waan kuu soo wici doonaa anigoo ku sii doona nasaa'ix ama naseexooyin gaara, waxaana kaa doonayaa kelmadda ugu dambeysa ee walaalaha muslimiinta intaasoo kun ku dhageysanaya aad u dardaarmi leed hadalkaaga ugu dambeeyo ayaan dardaarankaa doonayaa. walaalaha muslimiinta u dardaarmaysa biidni illah, ku soco insha allah. waxaan u dardaarmayaa walaalaha muslimiinta meel walbay joogaan, gaar ahaan dumarka masaakiinta ah, inaan la qaldin, inay kala bartaan dadkan wax sixra iyo dadkan mataqaanaa ku xiran, iyo dadka ilaahay ka cabsanan inay ka fogaadaan oy mataqaanaa ka dheeraadaan waxyaalaha qaar. Wax dhibka ugu weyn waxay tahay halow keliya ana laygu qabsaday, halow keliya. marka waxyaalaha qaar qofkii ku dhooshiiqa aqaanaa inta joogo iyo waxbaan aqaanaa iyo telefoon iyo kula soo ordo ka carar, ha aaminin ilaa qof aad sal iyo raad aada u aqoonin inaa xataa mataqaanaa telefoonkiina markaa qabanaysaana bismagaca ilaahay ku qabsado, bismillah dhaha, mataqaanaa ilaahay shartooda naga xijaabo annagii inti muslimaabo. dumarka waxaway especially dumarkan qurbaha jooga waa dhibaato badan ah haysato, dhibaato badan badan ah haysato. ilaahay dhibka ha naga kor qaado dhammaanteenba, ilaahay ha loo noqdo, ilaahay ha la tala saarto. waxna ha cabsanina, xataa hadda idinku dhacaan ha cabsanina. wallaahi inta yarta ilaahay igu badbaadi, waxay tahay iimaanka qalbigayga ku jira. intaas waa inta cabsidiisa iyo qalqalkooda iyo dhibkooda inta ilaahay iiga badbaadiyay. marka ilaahay ha loo noqdo, meel ilaahay ka wanaagsan oo loo noqonayo ma jirto. ana ilaahay waan tala saarta, idinkana iisoo duceey, rabbi baan magantiisa ahay. waxaan aaminsanahay saacaddan la taagana hadday wax igu dhacaan wax walbaba inaan ku samraayo, oo ilaahay oogu xamdinayo, oo ilaahay oogu shukrinayo, oo maanta iiga darnaan lahayd anoo rabbi dhigayga raxmaanka qafuru raxiimka ku caasiya si fiican, oo ilaahay u shariig yeela. marka idinkana walaalayaala wixii muslimna oo dhan iisoo duceeya. kuwa kaletoon sheeganaynana jiro oo dhibkaas lagu haayo, kuwa kaleto saas loo haysta jiro oon hadlayn. wallaahi go-aanan gaar inaan hadlo universal xataa waa taga ayaan daraad dhahay, ma aamusa. waxaan haddaan la aamuso boqolaal kalete ku dhaceysa, qof walban hadduu aamuso ummadii dhan fitnadaasay ku jiraysaa. marka iisoo duceeya. alxamdulillah, ilaahay waan ku mahadinaya, ilaahay waan ku shukrinayaa khayrka i waafajiye. ilaahay annagii inti muslaha noo dambi dhaafo, wixii isoo gaarana ilaahay waan ugu samrayaa qafuuru raxiimka i abuurtay adduunyadan. wax lagu noolaanayo waa iska yartaa.
الحمد لله وحكلا الشيخ هذا ما أقانو دمانتين خير أيدي رجينا الشيخ هذا قال إلهي أقر يدبهك وبركة جزاك الله آمين بإذن الرحمن إلهي سبحانه وتعالى ممر لباتكو ويدين إياه وح إلهي سبحانه وتعالى لو قبرينا كفي عنا ما كان ناكس مجرت بأسماء الحسنى وصفاته العلى إنو إلهي كحصمة بحي أديقا إيا دمان ولا لا مسلمين تعالى انت لا تعالى دعايا وقفنا قف إلهي جعل ياه إن بدنا كميدا أرين كسيف فضوضة دفتي فرنا إلهي أفانسين إياه إن بدنا كميدا واسات شيغيس ولا تعالى دعايان meel laga haysi meel looga yimaadana ma garanayaan ilaah baan rajaynayaa iyagana ilaahay subxaana wa tacaala sidaad uu kugu gargaaray in iyagana ilaahay ugu gargaaro ilaah baana weydiinayna subxaanahu jalla thanaa'uhu inuu gacan biro adag kuwa inagaga qabto inagana samata bixiyo qof kastoo si xir macquula ee lagu qabsaday markaa loo malagelinayo inuu markaa yahay mid oo ta'wiil ah إن إلهي سبحانه وتعالى كسم تبحية كان عافية دمان ولا لها مسلمين تا إلهي سبحانه وتعالى وسجار دين كوي دين كنسو علينا يا مرسد حادي مر أفراد با أدي أولاد دادي دمان قريب تا دابا إنت نفس داد لقب الله بيبتي كسو عتيبا إن إلهي هالكا كاقا إكايا إنت دمان إلهي سبحانه وتعالى نقط كاد النقطي إن مركا يحاني أدين كوكو سامحو إساقنا مقرقي سوكو عليا بإن الله تبارك وتعالى ولا شاء مسلم دوانكو فصحينا إن شاء الرحمن دي إلهي دمو ولا الله مسلمين تايان هذا نؤسي دار دار ما يجزاك الله خيرا وانا كل شيء حرير دون إن شاء الله إن شاء الله جزاك الله السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله الحمد لله هذا الدنبوسي قار إنه جهر سن جيرنا ينجع الله هاي ولا شيء مدة هل ساعة كل دوادة أي أحد ليسي oo ay ka hadlaysay dhibta sida durbada fudud ee lagu qabsada runtii maanta caawa laga waramay haddii la yiraahdo ummad badan baa cabanaysa ummad badan baa sheeganaysa ummad badan oo ka mid a ganacsatada aanan hadli karaynin oo ganacsigoodii la haysta ummad badan baa sharaftoodii wanaagoodii la haystaa oo aanan hadli karaynin oo iyaga dhan joojoobana meel ku xirxiran ummad badan oo laga yaabaa walaashaas zawjad weeyaan oo ubad leh ninka halkaa jooga maskaxdeedii himmadeedii caqligeedii inuu ku qabsado doonayey wuxuu doonayaa inuu kasoo furfurto zawjkeedii waxyaabo badan baa adduunka maanta laysku maleegayaa nafteedii naftiina sidii walaasha haddaa inoo dardaarta baa noo idin dardaarmayaa ah awalan bitaqwa allahi tabaaraka watacaala waxafa calaa taacati in lagu dadaalo ilaahi subxana watacala daacadiisa rabbina subxana watacala laga cabsado xaqa taqwaah cabsida dhabta uu leeyahay in laga cabsado subxaanahu jala thanaa'u walaalayaalow taxasunaadkaya laga tegin walaalayaalow taxasunaadka iyo ismacnaa dhufayska oo qofka muslimka uu dhufays ka dhigta kitaabka ilaahiy sunnada nebigu yaan laga tegin yaan la fududaysanin waxaad maanta fududaysata beri way ku fududaysanayaane mad samayn karaysidi maanta intaa dhalinyaro tahay ama curdun tahay ama caqligaagu shaqaynayo taxasunaadka kitaabka ilaahay iyo sunnada nebiga isku ilaali adciyada ah oo mar walba qof akristo laasima noqo si markaad weynaatana ilaahay subxaana watacaala uu markaa uu kugu xifdiyo qisadaasaan doonaa inaad walaalaha muslimiinta la wadaaga caawa biidni illahi tabaaraka watacaala inaha baana kusoo gaabinayaa qofkiina maanta joogee taabana ee qisadan cibrada iyo cibaarada ama yacni waxaa cibro qaadashada ee noogu suganna usii sheer garaya mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad dhammaan caalamka inta uu markaasi ku leeyahay u sheer gareeya si ay uga faa'iidaystaan dadkana ay ugu taxadiraan وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين سلام الله عليكم ورحمته وبركاته.